een bishaaro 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 dhamaan daawadayaasha ku xiran team durdur media waxaa lagu wargelinayaa in lagu haa YouTube kala kacsan oo subscribe ka dhisan sidoo kale watch time ka dhisan xayeysina ay saaranta oo iib ah een fursadan waxaan ugu talagalnaa inaan la wadaagno dhamaan shacab weynaha ku xiran een team durdur media inay ogaadaan oo ay ka faa'iideysan YouTube kan een xayeysinta way saaranta hadda xitaa lacag ku jirto kaliya wuxuu u baahan yahay inaad iibsato oo aad akoon ku xirato een hadii aad ku dhibtoonaysi een subscribe kaas waa u dhinyahay waxa uu maraya 5800 ee jajab een soo kaleente een saacadaha watch time hour-ka waa uu buuxiyay oo 4000 saac ee laga doonay in YouTube-ka uu buuxiyo way buuxsantahay een hadii aad ku dhibtoonaysi in aad lacag aad si fudud aad ugu hesho in lacagta way saaranta oo hadda xitaa lacag ayaa ku jiro oo YouTube-ka waxa iibinayso shirkadda durdur media waxaan fursadan u soo bandhigaynaa jamaahiirta ku xiran halkan oo inta badan aad u xiiseeso inay iibsadaan channel beeca een mar walba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino waxyaabaha cusub een channel-kan durdur ayaa iibinayso marka een saaxiibada qof walba jecel wuxuu la soo xiriiri karaa telefoon nambarka een shaashada idinka muuqno een qiimaha YouTube-ka lagu iibinayo waa mid jaban oo ku raali gelinaya oo aad adiga ku qanciso in aad hesho YouTube 500 ee jajab aan ilaa 5000 ee jajab marayo ma ahan wax sahlan in aad hesho YouTube subscribe-kiisa intaas marayo xayeysin saaranta watch time-ka ku buuxo een kaliya ka doonay inaad aad ku xirato akoon lacagna ku jirto ma la helayo marka waa fursad dahabi ah hadii aad ku riyoon jirto inaad hesho YouTube weyn oo magac leh oo shaqeynayo een caawa ka faa'iideyso fursadan oo yeesu ku dhaafin een hadii aad ku dhib qabtay subscribe ee watch time Dr. Samir Maxamed oo ah Dr.ka xarunta Fayo Clinic waxa uu ka dabeynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ay ku leeyihiin aba ka faa'iideyso ayaan ku leenahay hadii aad jecleed inaad janan aad ku raaxaysato waqtigiisana aad u dheer yahay een sidoo kale inta wax waliba oo shuruud ah oo loogu baahan yahayna buuxiyay caawa ayaan ku soo gudbinayna durdur media ayaa la soo xiriiri kartaa wixii macluumaad ah halkaas ayaad kala socon kartaa een sidoo kale inta commentiga iyo share gareynta hadaad iibsi karin muuqaalkan share garey oo saaxiibadaada gaarsi si u gaaro een dadka jecel barnaamijyada budget cam een dheelka ah oo ka faa'iideysanayo een fursada sideedaba mar ayay ku soo martaa mar kale kuma soo marto caawan sheegne yaa lagaaga soo hormarin hadii aad dhihi doontid war maxaa dhacay ana iibsi lahaa iyo YouTube-kii aaba iyo xagee buu ka baxay iyo isla caawa la soo xiriir durdur media iyaga ayaa kuu faahfaahinayo een taleefanka aad u jeedaan ayaad kala soo xiriiri kartaan een Soomaaliya hadaad joogtid ama hadaad caalamka joogtid dunida daafaheedu idil waad iibsi kartaa oo hab online ah ayaa lagu wahagayaa een password-ka wax dhan waa lagu wareejinayaa kaliya waxaa laga doonayaa inaad soo buuxiso shuruudaha wax kale iibsashada oo adiga aad soo dirsad qof wakiil ah uu yimaado durdur media uu la soo xiriiro maamulka sare ee shirkadda durdur media een si loogu kaafiyo een loogu dhiibo agabkiisa een qarashka xitaa qofka aad soo wakiilatay ayaad u soo dhiiban kartaa oo aad dhihi kartaa xarunta tag janalkaas soo fiiri noo soo iibi ayaad dhihi kartaa marka een Soomaali waxay ku maahmaada hadal badan ha ma buuxshee een
qof walba oo jecel waan la jecelnahay inuu horumar gaaro. Marka waxaan idiin leenahay janalkaas iibka ah oo ay caawa iibinayso shirkadda Durdur Media, marka inaad ku soo yaaci doontaan oo aad kala dafi doontaan oo laisku dagaali doono beritana janalkaas aan aragno qof iibsaday. Anaga waxaan rabnaa in janalkaas aad iibsataan subscribe-kiisa wixiisa dhan horaan kugu sharxay oo way buuxaan. Kaliya janiska wuxuu sugayo waa adiga, janiska wuxuu sugayo waa adiga. Mar waliba ka faa'iideysa ayaan ku leenahay. Aadad u mahadsantihiin.